waxa halkan aad wax weeye idin fadhiya chief aaqil oo magciisa idin sheegi doona wada garanaysan aaqil ahmed shaama anigu oqaasho ah kamida oqaasho gobolka hawl aaqil kamida ayaan ahay waxa weeyaan dhaqanku oo kamida xubnayahay oo reeraha iyo xisbiyada iyo waxa uu aflagaadeeyo dadka waxa weeyaan dadka Soomaaliland aan u simanahay waxaan leenahay ninkii dhaqankii waa inuu ilaaliyo dhaqanka nidaamkiisa oonu dadka aflagaadeeyin waxa weeye Soomaaliland waxaan u sheegaynaa xusbiga la yiraahdo wadani ha doortaan baan u leenahay sideed u aragtaa arrimihii boqor buurmadaw iyo shirarkii ka dhacayay bariga jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaalida wax dhaqankaba ka baxsan buu ku hadlay oo macnaha idaacadaha ka dhageysanay iyo fiidiyowyada aan ka daawanay taasi wax dhaqanka reeraana xaal baan u seenna haddaan nahay oqaasho gobolka hawl anigoo afkooda ku hadlaya reeraha aflagaadiyiina xaal baan u seenna kii doonaba ha ahaado labada reerba xaal baan u seenna waxa weeye dhaqanku waxa weeye way ka madax banaanya siyaasadda nabadgelyada iyo amnigaanu ka shaqaynaa dadka iskuma daro halkii loo noqonayay baan ya nabadda marka labada qof isqabtaan kala saar lahayd inaanu siyaasadda ku dhex milanno ma aha waxaan kale u soo jeedinayaa dadweynaha reer Soomaaliland anigoo xasbi iyo mid iyo to midna cambaarinahay waxaan leenahay wadani doorta wadani hala doorta maanu leenahay beesha arab waxaan leeyahay arab ma qaran baan bisoo waa qoys arab waa qaran weeye qaran inuu yahayna anaga caddaynayna Soomaaliland qori ugu horreeyay iyagaa dhiibay Soomaaliland may dhasanteen hubka annagaa dhiibnay dadku wayna daba galeen waxaan u sheegayaa arab inay wadani doortaan chief aaqil waxa inta badan nabadda jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaaminayay beesha gobolka hawl oo ugu horreeyay inay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hubabka maanta la wato stadiumka lagu xareeyay xuqaasha iyo salaadiinta iyo boqoradu waxay ahaayeen nimankii nabadda ka shaqeyn jiray ee isu keeni jiray qaranka jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland arrinta inay xuqaashu siyaasadda hoggaamiyaan ummadana kala qaybiyaan ma waxa weeye caaqil aqul sabaan iyo sudaan aqul sabaan ba waxa weeye anigu caaqil aqul sabaan iyo mid oran mayno waxa weeyaan dhaqanku nabadgelyada ayay ku shuquleeyeen inay ka shaqeeyaan wixii macnaha efooda iyo waxaanay ka shaqeeyaan maaha waxa weeyaan wixii dhaqanka ka soo baxay ee aflagaada ah ee beeraha ah ee xusbiyada ah ee macnaha soo gaaray xaal baan ka bixana aad iyo aad buu mahadsan yahay waa cuqaasha hogaaminaya gobolka hawl ee maantana ka soo qayb galay xafladda waxa weeye xildhibaanacna iyo cabdiraxmaan jawaab bay hogaaminayaan waxaa fadhiya maxamed nuur faarax sideed u aragtaa waxaa maanta goobta tan ka dhacay iyo waxa weeye shirarkii bariga ka dhacay aan aragtideeda ka weydiiyey halkan waxaan u arkaa in dadkii labeentii aanay isugu timid labeentii Soomaaliland inay isugu timid waxaanan taageersanahay dadkana leena soo raaca xusbiga durdura ayaa sida u ahayn waxaa kaloo laa aflagaadada ma fiicna waxaan idhu galnay doorashadii baynu galnay nin waliba balalku door mooda daa wasdaa xusbaha galo anigu si waxaan taageersanay xusbigan wadani maan taageersanay xusbigii kulmiye isaga ayaa ku hadhay baad isleedahay maadaama uu sheegtay inay labayntii halkan ku hadhay dad waxa weeye siyaasiyiintii aqoon-yahankii mutacallimiintii iyo dadkii xilalka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu soo qabtay iyo shacbigiiba xaggana isugu yimaadeen kulmiye ma toddobada sane uu fadhiyey baa mise miyuu kulmiye ayay dadku ka dideen waxa weeye in waxa ay ka dideen dekii hore waa tii aynu siiraanyo si wanaagsan aynu u dooran kulmiyaha cusub ayay markaa shacbigu ka biyadiideen taasay ka biyadiideen halkaas maanta waa la isugu yimid waxaan filayaa cadceeda dee sacab lagu maqrayo kubadda garoonkay taalla waxaana ay tahay way dhammaatay yooyooyintii nimo walba waxaa ka raacay garoonka
ya ayuu nasiin san doona waa yahay aad baad u mahadsan tahay in waxa weeye oqaal fara badan ayaa iyaguna meesha fadhiya iyo odayaal ee kulmadooda turanaya bal idinka dhalinyarada ayaan isagana aragtidiisa weydiinaya hadii Rabbiga Raxmaanka raali ka dhigo in sideed u aragtaa in taageerada inta leeg iyo siyaasiyiinta inta leeg wax dhibaacnaacna iyo rag aad u fara badanima goobta tan maanta ay waxa weeye ka qayb qaadanayaan isbeddel doonka ka dhacaya qaranka jamhuuriyadda barakeysan aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxaa dadka kadib waxaan u mahadcelinayaa madaxda qabeedka iyo qaashay ugu horeeyay iyo aqoonyanka hadlay annaga oo ah aqoonyanka gobolka Hawdu iyo degmada Axmed Dhagax waxaanu si buuxda u taageersanahay madaxweynaha qaranka haddii Alle uu qadaro ee soo socda Cabdiraxmaan Xiro dadkana waxaanu leenahay Soomaaliland maanta xisbigii kulmiye waxa uu noqday getting a rug what the white says macni gaadhi weyn oo xamuula oo dhiiqo galay weyn cid ka saartana iyo taageero ka saartana ma haysto sidaa daraaddeed quraan gurka iskaga soo noqda ayaanu leenahay oo yimaada halka madax musheekh culimaaddiin aqooyaan siyaasi xil dhibaanaya madaxba la isugu yimid aad iyo aad baad u mahadsantay sidaad sheegtay waxa isugu yimid goobta tan shacbiga jamhuuriyadda barakeysan ee dimuqraadiga Soomaaliland halkan waxay isagana sidoo kale goobtan aan yaro aragtidiisa iyo shucuurtiisa weydiinayaa aqoonyahanka gobolka Hawd iyo madaalayaasha xisbiga wadani bismillaahir raxmaanir raxiim anigu magacaygu waa Cabdiraxmaan Naasir Maxamed aana hogaaya degmada Tuuga ee Tumay aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada halkan iga daawanaysa maanta waxaan leeyahay maanta waxa isugu yimid waxa weeyaan siyaasiyiintii ugu cuslaa oo ugu miisaanka cuslaa degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd oo uu hogaaminayo xildhibaankii xildhibaanada Mudane Axmed Maxamed Maxamed Tiiri Nacnac oo ah halgamaa kambeender ee madaale intaaba maanta waxaa halkan isugu yimid beeshiisii oo dhammaan oo halkan maanta caaqiladii odayaashii madax dhaqameedkii dhallinyartii gebiga beeshiisii dhammayd iyo gobolkii Hawdba maanta way ku dhan yihiin aad baanay soo buuxiyeen aad baanay maanta hool ku buuxsameen hoolku markuu buuxsameen ilaa hadda dadku fudheeladii dabadihii kuraas baa lagu kala waayey waxaan leeyahay maanta ayuu xisbigu aad u dhaqaaqay ta kalaan aan leeyahay waxa weeyaan waxaa jirtay shalay ma ahayd daraad in qolo ka mid ah oo magac beeleed isku sheegaysay oo beer halkana lagu casuumay oo Muuse Biixi casuumay beeshaasi waxa weeyaan annagaa ka soo jeedna waa kuwan caaqiladoodii dhallinyartoodii annaga nimankaasi nimay betelin afar qof bay ahaayeen waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay xaal baan ka bixinaynaa haddaan nahay dhallinyartii iyo odayaashii madax dhaqameedkii intaba xaal baanu siinaynaa wixii halkaa ka dhacay aad baanan naga raali noqonaysaanoon xaal ka bixinayna may ahayn beesha ee waxay ahaayeen dhowr shakhsiyaad gaaray ahaayeen wixii halkaa Buurmadaw ka hadlayeyna wax fool xun oo waaqil xuma oo qof kastoo maqlaaba uu ka naxayo damiir leh ayaa halkaa ka dhacay taana waan xaal baanu ka siinaynaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxa weeye nimanka habeen iyo maalin aan ka seexanin gobolka Hawd sida uu sheegay in gobolka Hawd waxa uu yahay taayirada xisbiga wadani habeen iyo habeenba heelanka waa oo halkan ka hadlayay qaashi iyo dhalinyaro aad u fara badan oo wareysi khaas ah aynu siinaynay gobolka Hawd intaanu mar labaad hawada ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa maana Allah iyo kulanti dambe.